waxaa la yidhi wadaadaan tuf lahayn iyo tolaan tala lahayn iyo gabadhaan taf lahayn midna ma tanaado. Wadaadaan tuf lahayn waxa weeye qoraaga si kastoo aad u taqaano, haddaan cid dadku ku dhihin war wadaad hebel loo geeyo oo qofkaa dharbaxda uusan hore u boodin, qur-aan kastoo aad taqaano waxa weeye meelahaga iska dawareegaysa. Laga daa tuf leedahay amaba aqoo haddaa rabtid laynkaagu waxa weeye waa birrix wey. Wadaado badan oo tufla laynka keen tolaan tala lahayn ma tanaado isaguna waxa weeye laandheera ahayo ree hebel baa nahayo tiraa intaana la siiyo waxaasa leena waxba ma taraan haddaysan midaysnayn oo tanasul lahayn oo ixtiraam lahayn oo deegaan wadaag lahayn oo biyo cab wada lahayn oo dakhalo ku kala seexdaan waxa weeye abuuristoodu ciriiri wey. Waxaa dhaama duunyada ay socdaan bal sababtu duunyada waa la sadaqayn karaa waana ka nabadgelaysa. Dad kale nabadgeli waaye dhalashadu waxma tarto, dad kale nabadgeli waaye abuuristoodu waxma tarto, dad kale nabadgeli waaye noloshoodu waxma tarto. Roobkaa lagu ciriiriyaa, dhirtaa lagu ciriiriyaa, duunyadaa lagu ciriiriyaa, jiifkaa lagu ciriiriyaa. Gabadha taflayn waxaa la yidhi maamahooyinku waxay ka yimaadeen miyiga fog ay ka imaan jireen markii dee reerku la ogyahay uu si faqri yahay oo iska wax yar yahay oo la ogyahay wax yar aad u dhiibtay matalan sokortii dadku jecel yihiin aad ta kifaad kifaadku waa taqaani sooma qariirad bay u yaqaanin ahay anigu barig fog baan ku dhashay marka dadki nin weyna waa marka dadkii soo yaryar waxaan leeyahay marada yartaa sokorta lagu shubo caleenta waagi hore dadku imaan bulahayo qaado yaro caleena laba kilo sokorta lagu qaado unbaa waxaa la odhan jiray fariis suul marka markii aad ogtahay shaahi inta isaaka kifaadkii karisay oo caleentii karisay adna aada tuulada aadin ee marti aad jeceshaa kugu yitmaado oo aad ogtahay inaan guriga sokore oolin martiduna xil kugu leedahay oo aad iska madaxa xog xogto kaana kuu dhoweyn hadday gunud yar inta meel mar hore ku tuurtay ay soo bixisay kiliga daba ka saarto ee ay kariso waxa weeyaan gurigaas waa tanaan. Gabdhaha marka waxaa leeyahay EVC-ga laa kalama taale xoogaa EVC ata meel dhigtaan dee markii cunuga yarkaa la yidhaahdo buug burra iskoola la geeyey de wax soo untuura door macaan kuraadaa sidaasaan maaragtay ay ku jirtaa.